أفيانك عيدن كاسلوب تسوماليه دقان شالة سريع عبدالقاني محمد قلف وقور دويشير جايد كو قبتي قدها حبسي قد حاق مقالة مقدشا يا شاقي إن شاني يطوبان محابيس ايكو غيريو دين ويرر كيشالي كدعي قدها حبسي قد حاق مقالة مقدشا إيادو سيدو كالي أفر أسكري وكمي دا عيدا مدى أسلوب تسوماليه دن ايكو غيريو دين دعادة دي شالي كدعادة حبسي قد حاق مقالة مقدشا gaan sha Allah Cabdiqan ayaa sidoo kale sheegay inay ku dhaawacmeen ilaa 7 ruux oo ka mid ah maxaabiistii halka hal askari oo ka tirsan ciidanka asluubtan uu dhaawac ka soo gaaray afayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ay xaaladda caadi tahay isla markaana ay socdaan wali baaritaan la xiriira sidii ay ku suura gashay inay maxaabiista helaan hub shirkeena jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalay ka dhacday xabsiga dhexe xamar oo ay madaxda sare ee qaranka wasiirka iyo taliyaha ciidanka هذا هادلا اي جيديين هاتنا waxaan halka aan ku soo gudbinayaa wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay maxaabiista waxa ka dhintay 15 qof waxa dhaawac 7 askarta waxa ka dhintay 4 qof 4 askari waxa dhaawac 1 aladuna hadda lagu soo celiyay sideedii xabsigana normihiisa uu shaqeynayo wax walbana sidii loogu tala galay midadkii dhaawacyadeena la kala geeyay isbitaaladoodii la kala aasay madaxda qaranka oo wasiirka ugu sarreeyayna ay kormeer ku jiraan shaqadana ay wax walba oo kale ku soo noqdeen maxaabiistina ay caadi tahay farxiye maxamuud yusuf samni stv muqdisho pc shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC